halkaan u taaganahay waa xarunta kapitaalka hortiisa waa caasimadda gobolka Minnesota ee St. Paul. Waxaa maanta isugu soo baxeen waalidiin iyo caruur fara badan ee Soomaaliya ayagoo ka andacoonaya xiritaankii iyo weliba qabqabashadii loo geystay lixda caruur ee Soomaaliyeed ee toddobaadkii la soo dhaafay ayagoo maxkamadna la soo taagay. Ma jirin mas'uuliyiin ka socota dowladda Mareykanka oo halkaasi yimid, balse waxaa goobta joogay saxaafadda dalka Mareykanka iyo kuwa caalamka. Dadkii ka qayb galay dibadbaxan ayaa ka muuqatay shucuur kuwaasi oo ku qeylinayay cadaalad, sinaan, manihin terroriste. Xurnimo la siiyo dhalinyarada la xiray maadaama ay ku doodayaan in aan loo haynin cadeymo ku filan. Haddaba inta aan halka ku sugnaa ayaa ii suurta gashay inaan makaroofanka telefishinka qaranka Soomaaliya la dhexmaro qaar ka mid ah waalidiintii caruurtooda la xiray iyo dadkii ka soo qayb galay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sidatan: run ahaantii dhibaato weyn baa maaragtay waalidiintii qoysaska Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota haysata. Midda ugu weyn waxaa waaye caruurteena hadda laga xiray oo xabsiga maaragtay ku jiraan. Waa mid arrin u baahan in bulshada dhan ay ka wada tashato, sababta aniga 4 ciyaal baan waddankan ku dhalay. Inaan ku koriyo beri xabsiga la geeyo iguma habboon. Waa caruurteyda, caruurtan dhan meesha wada joogaan waa caruurteen. Inaan u istaagno waa mustaqbalkooda. Fursad in la siiyo si gaar in loo ugaarsado ma ahan. Waa in fursada la siiyaa inay ku noqdaan madaxda gobolka, sida hadda meeshaan aan joogno state capital, inay noqdaan dad oo mutacallimiin ah. Maanta laga bilaaban anaga community-ga inaan gaad u istaaganahay, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan ii sheegaya inaan usoo baxdin caruurtiina, inaan caruuriina usoo baxdin, bilkood caruuriina waad ka seexateen, waad ka seexateen soo baxa. Hooyooyinow imaqla, arrintan kaloo inta la kaxaysa la xiro waxaan uga bixi karnaa waxa weeye dulqaad iyo wax og iyo adkaysi. Waddankaana iskale caruurtan inta keennay oon soo xambaaray dhibka aan ku soo marnay in maalmuba la xiro waxaan u dulqaadan karna maahan. Waxaa idinka doonayaa marka Brother Maxamuud waa taagan yahay, waxaa community-ga diyaar u yahay. Aniga waxaan diyaar u inaan arrintan aan u qaato personal, aniga Maxamed waxaan qaban doonaa shirar fara badan oo aan arrintan uga hadli doono hoos oo aan ku xalisan doono dhibaatadeenna. Waa inaan guryeenna ka bilownaa. Aabayaayinka Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeedow, hooyaha Soomaaliyeedow, war ilmaheenna aan badbaadsanno. Waxaan halkan iskugu soo baxnay caruuro sharci darro loo xirxiro ilaa hadda jeelasha ka buuxo oo wax loo soo qabto aanan la garanaynin. Adiga imise caruur baa kaa xiran ayaan? Ani waxa iga xiran laba caruur, iga xiran da'doodana waa 20 jir. Maxamed Cabdixamiid Faarax Cali ilaahay wuxuu ku xiran yahay Sandiego, ku xiran yahay. Waxay noo sheegeen inay halkan Minnesota usoo wada Minneapolis. Wiilkaaga Sandiego laga xiray markuu Sandiego aaday, adima ka warqabtay? Waxaan anagaan ka warqabnay malahan. Marka uu ku joogay maba ogeyna Sandiego unbaa laga soo qabtay? Haa, Sandiego ku xiran yahaan maqlay. Lawyerkiisa ayaa noo sheegay inuu Sandiego ku xiran yahay. Wiilkayga kalena Sandeyda ayay guriga ka baxsadeen, oo Cadnaan Cabdixamiid Faarax Cali ilaahay guriga ka baxsadeen Sandeydi. Liban Xuseen, warbaahinta qaranka Soomaaliya, St. Paul, Minnesota.